Caaqil Cumar Cismaan ab kamida cuqaasha dhaqanka gobolada galbeedka Soomaaliland oo maanta qayb kamida warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu go'ray jawaab kululka bixiyay hadalada dilqaafa oo ka soo yeeray suuldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo soo farageliyay arrimaha tabashooyinka gobolada Awdal iyo Salal Caaqil ko jawaab kululka bixinaya uu yiri waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta nin la yiraa ama isku sheegay suuldaan Saleebaan suuldaan Boqor oo aan magciisuna caadi ahayn, hadalkiisuna caadi ahayn, fikirkiisuna aanu wax caadi ahayn. Ninkaasi wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo uu yiri beesha dhexaa tacabkeedii la cunaayo dhiiggeediiba la cunaa uu ka hadlay. Wuxuu kale ka hadlay madaxweynihii hore daahir rayaalka ahayn. Wuxuu kale ka hadlay ugaaska beelaha gadabuursi. Intaaba uu ka hadlay isagoo si aan faham lahayn ama aan garasho lahayn uga hadlay arrinta. Baan doonayaa inaan bal wax ka idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan dadka gobolada galbeed ka soo jeeday aqoonta leh ama salaadiinta leh ama siyaasiyiintii si aanay uga hadal oo aanay ninka isku khasaarin baan anagu si degdeg ah uga soo boobay saakoon hadalka uu soo dhigaya. Horta ninka markaan haybtiisii raacay ee aan tuhoyday ee aan dabagalay wax aad u yaqaana haybtiisii waan weyn. Waxaana lagu yiri ninkaasi haddaanu ahay nin ama kaari ahaan jiray ama dadka wax qaadqaada ayuu ahaan jiray la yidhi dadka ugu hayb dhowey sidaas yidhaahdeen. Sidaa darteed laakiin mushkiladda jirta dee imika saxaafadiiba waxay noqotay wax cid walba soo gasho. Haddee waxaan u doonay uun ama waa loo soo dhiibay ama isaguba ha ka ahaatee arrinkiisa ninkaa waxaan ku qiyaasay beri baa waxaa jirtay nin jaahila. Dabeetana ninkii jaahilkii wuxuu arkay nin wax akhriyaya oo muraayad xidhan. Dabeetana wuxuu doonay inuu isna muraayad intuu iibsado wax akhriyo. Dukaan muraayadaha lagu iibinayuu tagay. Wuxuu yidhi warbal muraayadaayga iibi. Muraayad baa loo dhiibo uu gashaday. Markuu gashaday buu yidhi haddana waraaqda ay dhiibo waraaqdii buu ku eegay. Wuxuu yidhi tan iga bedel. Uu ka bedelo tu kale uu dhiibo haddana waraaqdii buu ku eegay tu kale uu ku bedelay. Afar muraayadood markuu qaatay buu ninkii muraayadaha iibinaya ku yidhi waar uma baahnid muraayade waxaad u baahan tahay waxbarasho. Marka ninkani wuxuu mooday wuxuu arkay nin koofiyad sita oo muraayad sita oo cumaamad sita oo saxaafadii hor joogto hadlay. Wuxuu mooday markaa in saxaafadda ay ka hadlo koofiyadda iyo cumaamadda iyo muraayaddu inay hadasho mooday. Ma hadlaan muraayadda iyo cumaamaddu waxaad u baahan tahay caqli iyo garashaad u baahan tahay. Kale mushkiladda Soomaalilaannimadu keentay intii ay jirtay berigii intaanay Soomaalilaannimadu jirin dadku xad bay kala lahaayeen. Wuxuu yidhi nin kacaankiisi yaad barre xisbigii hantiwadaagal oran jiray ayaa beri aan ka dhagaystay idaacadda Muqdisho nin BRO oo ka hadlayo kacaanka ammaanayo kacaanka horumarku gaaray iyo dadka siduu u dhisay iyo habkooda aad buu dadka ayuu ammaanay. Wuxuu yidhi waxa calaamad u ah in kacaanku dadka hore u mariyay heblaay iyo sare kacbuu gabadh halkaa fadhiday wey. Markaasuu yidhi maxaad ahaan jirtay xisbi kacaanka ka hor maxaad ahaan jirtay. Waxay tiri sharmuudaan ahaan jiray imigana maxaa tahay gudoomiyaha xisbiga degmada Hawlada wadaag baan ahay bay tiri. Imiga Soomaalilaanta waxaan ninkani muxuu ahaan jiray marka la weydiiyo tuug buu ahaan jiray la yidhi war maxaad ahaan jirtay waxaan umalaynaya ninkani tuug buu ahaan jiray maantana maxaa tahay waxaa tahay suuldaan baad sheeganaysaa markaa horumarka iyo mushkiladda Soomaalilaannimadu ay dadka ku keentay horta wataa horta shaqsiyadda qofkaas sidaas kama foga intaana u sii dhaaf maayo ninkaasi nin beel lagu canaanto beel heblaayaa sidaa tinina maaho beesha annagu beesha dhexe kuna canaana mayno kuna caymo shaqsiyadiisa un baan u dhigayaa anigu arrinkiisa. Marka laga eegay wuxuu yidhi waxyagii baa la cunay oo beesha dhexaa tacabkeedii la cunay oo maxaygeedii la cunay. Haddee beelaha beesha dhexe waxay noqotay S.N.M bay la soo gashay. Waxay la soo gashay ee tacabkay sheegaysaana dhagar baa haydkulkay soo gashay. Dee dhagar iyadoo dhagaraysan unbay S.N.M tutimiday waddanka. Haddee markay timidayna dadku weerar iyo difaac bay kala ahaayeenoo waxay ahayd dhagartii ciddii wax dhagraysay qarankii Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo dowladda ayay S.N.M-tu weerartay. Dabadeedna markay weerartay dadka darifyada beelaha darifyaduna difaac unbay ahaayeen. Marka xagga sharciga laga eegana cidda wax difaacaysa nafteeda difaacaysa iyo cidda wax soo weerarasa waxa ka xalaalsan cidda nafteeda difaacaysa. Wixii aad la soo gasheen oo dhagar hoo xaaraana iyo difaac iyagii oo xaaraana xalaala baynu usula nimid. Markaasaan idiin xalaalayni xaaraantiini. Markaasaad leedahay waa nalala cunaya bal macquulnimadaada eeg.
yaana waxad ku garan kartaa in SNM-tu ay aanay xaaladeedu hagaagsanayn waxna aanay wadi karin markii burcal isku yimid laba sano loo dhiibay maxaa dhacay labadii sano ee SNM-ta loo dhiibay maad garanaysaa wixii dhacay burca weedkii dhigeen birta iskaga aslay sheekh waad ogeyd wixii idin kala gaari berbera waad ogeyd dhigii dhacay dagaalkii toon iyo hargeysa waad ogeyd intaan anaga idin kala dhacaranay subaad garan intaasi waxay wax u sameeyeen weeyday ay u hagaagi weyna waxa way maamulkaydaan ahayn karin oo dad dagaraysa baad haydin subaad garan oo dhagarta mushkiladan li laakiin annagu markaynoo isku nimidee beelaha darafyadu yimaadeen xalaalnimadii iyo xaaraantii markii sii wadeen xalaashii baa ka badato markaas aynu sidaa ummad ku noqonay war waxaan aad ku tacabteed sheegaysaa dee tacabku waa dhagar wax kale maad sabin beerana maad sabin baamishtar rasuul maad qudbi intaa markii aan ka gudbo waxaad garanaysaa labadii sano ee SNM-tu dhiiggii dhacay waxaad kaloo garanaysaa xisbigii SNM-tu u midowday ee siilaaya madaxda ka ahaa ee muuse ku xigeen ka ahaa ee cabdiraxmaan sayliici madaxweyne ku xigeen ee cabdiraxmaan cabdiraxmaan oo cali madaxweyne ku xigeen ka ahaa ee SNM oo goombahay doorashada markay soo gashay waa tii haan dabala noqotay qof weyday markii xalaashii cabdiraxmaan sayliici kulmiye la galayna laba goor buu guuleystay taasi waa xalaalnimada weyn waxaan idiin sheegayaa xisbiga kulmiye wataa imi gabeel labadii sano labadii goor waa kaa sayliici ka dhamaaday hadii mar dambe xisbiga kulmiye oo wada SNM-hi aw soo baxo aniga waligaa waxba hay weydiin waxa la wax ka jiraa ma jiro hadii aan intaa ka gudbo oo waxaad ku soo tacabteen waxa uu yahay aan idiin sheegana dee buuca way socon weyday sheekada iyo sheekadu markii la geeyey gogosha boorama la keenay bay soomaalinimadu hagaagto sidii aan u raray wataa u rarana maanta aan sacna xagin waa xalaasha wey waa gogosha xalaasha wey waxaynu wax ku nahay xalaasha iyo xaaraanta isku dartay buu dhagartii aad gasheen intuu alla inaga dhaafay buu taayadii aqbalooteenni baan dowlad ku nahay war dowladnimada inoo daayo haddii aanu ka baxnana waxay ku xidhan tahay jiritaanka soomaaliland iyo xalaalnimadeedu beelaha darfiyaduuna intay u jiraan hadday imiga ka baxaan oy aroorta yidhaahdaan anagu waanu ka baxnay waxay noqonaysaa jabhad bay noqonaysaa adduunkana jabhadi waxba kama ah adduunkana jabhadi waxba kama ahee wataa imiga ictiraafkii yacni xabashida soomaalida diida se in la idin dilay iyo inaad wax dishaan aan iyadu kala jeclayn maahee caalamka cid kale oo idin garanaysan ma jirto markaynu ka eegno xagga daahirayaalena dee daahirayaale horta ayaan dareebe tahayba inaad adigu la hadasho maba garanaysa daahirayaal maa taqaana maad garanaysaa yacni qofka brofesorkii waraaqda uu qoro ee dhakhtarkii ihi qofka ololaha ku bartay ma akhriyi karo yacni farta daahirayaale ma akhriyi kartid baadu kamana jawaabi kartid waa qaladna ma odhan kartid waa saxna ma odhan kartid waa aqoonteenaad lahayn aad baan uga xumay ina daahirayaale soo qaado bari inuu kaa xigiya inuu galbeed kaa xigiyana ma galgaranaysid maanta meesha u joogo iyo sidaa uu yahay ma garan karsidoo dee isuba taytal ma yihidi laakiin markaan yacni wuxuu ka tegay muxuu ahaa maxamed xaaji ibraahim ciigaal daahirayaale haddaan kaaga sheegayo maxamed xaaji ibraahim ciigaal wuxuu ka tegay dowladda soomaaliland oo bilaa selef oo la riixo oo juga isaga ayaa indhagu sameeyey oo selef u sameeyey oo taageere u sameeyey waxaanad garanaysaa halka uu caalamka ka geeyey aqalka ingiriiska ee lord holska la yidhaahdo oo aan adduunka afrikaanka laba nin muunu ay kaleen ninkii saddexaad buu noqday ninkii haylasalaase la odhan jiray iyo madeele iyo daahirayaalaa ka hadlay weli nin SNM oo halkaa gaadhi muu jiraa ma jiro markaynu xaqiiqda isku sheegno london buu tegay siilaayo wuxuu tegay shirkii soomaalidu tegay muusena wuxuu tegay jabuuti oo shirkii soomaalidu tegay intaa in ka shishaysa may tegay haddii aw sii joogi lahaana ictiraaf baa dhici lahaabo laakiin adduunkaanu weli ka dhaadhicinayna war SNM maahee dadkii soomaaliland loodhan jiray baanu nahay ictiraafka nasiibiyo annaga inagu xidhantay haddaanu beelaha darafyadu ka baxaan cidina fijaashaha la siisan maayo beesha dhexe aad iyo aad baan uga xumahay inaad adi kaasoo kale lagu soo daayo yacni oo wuxuu yidhi ninbaa nin cilmi dheere loodhan jiro ugaasidii gadabuursiga ahaa ayay niman caynkaagaa soo kale ahi doonen inay ceebeeyaan dabeetana waxay yidhi islaan dhowrtay sitay u tageeno waxay yidhaahdeen markuu cilmi dheere berri doodayo waxaad ku tidhaahdaa ninkaa cilmi dheere ugaasgihi islaanta jidhkaygaale yuu habeen walba u soo gudaa dabeetana markuu xanaaqo ayaanu annaguna dili bay yidhaahdeen cilmi dheere u garto wuxuu yidhi war cilmi dheere igu soo guday war ha ka dhigatee shirkay noo wada buui imika ninkani daahir baa sidan yidhin war ha ka dhigtee isaga sidaasaan isagana ku dhaafi
ugaaskan sheegaya ugaaskani waa ugaaskii 19aad wey marka 19 ugaas la tiriyana hadii la isku soo celiyo mid 100 jiray iyo mid 80 jiray iyo mid 60 jiray iyo mid 70 jiray marka la isku soo daro hadii 80 laga soo qaado 19 ka ugaas waxay jireen 1520 sano jireen 1520 sano Soomaali cid sandalad lahayd mabay jirin ba maba garan kartaan ba kama hadli kartaan Soomaad garan yaanu wuxuu dhaafay xilligi celinta uu dhaafay xilligi la celiyo uu dhaafo biladii celin laantu haysta soo bilada mobile ka baydan maqal hadaba ugu asu biladii celin laantu haysta cid celin karto caalamka joogta maba jirtaba aad baan u taageersanahay inuu daahirayaal talada uu soo jeeday madaxweynaha hore inuu madaxweynaha Soomaaliland xaal bixiyo aad baan ugu taageersanahay in 99 lagu darana saxbay tahay in yaanu odayaasha musabbixii aw dadka isku hayana taladii madaxweynaha weeyo waan ku aamannaa markii madaxweynaha daahirayaale uu isagu qaybta hayna tolku buu ayuu qadiyo gobaasdaas yaanu qofka gobtay loo soo hoydo waa inuu u qadaa dadka kale laakiin gumba wax qaatay de inuu inaad sidii gobnimada u talisaan oo inaad dadka kale wax siisaa bay hayde inaad tirada anaga wada cunana oo waliba yaana lagu arkin haddii taasi duqniimay ku tahay sidaas baan ku soo goobaya u dhaafmay halka arrinkaasi beelaha kale ma gaaro ninkaas uu keegay iyo cidii soo dirtay Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.